meeshan waa xafada Khan Yunis intii dagaaladu ay socdeen waa meesha ugu badan ee duqeymaha baani yahuuddu ay ka geysanaysay waxa sida waxaad arkaysaan waa madaafiic ku dhacaya shacabka sababta laakiin ay markii laga soo saaray dhanka kale 170 xagga laga soo saaray ay intii ugu soo waciyeen baraba muqaalka inaad kula wadaago saddex askariina waa laga dilay laakiin arinta beenowday ee markii laga daba tagay la soo ogaaday ayaa rabaa inaan idin sheego السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام يا دمانتين شعب كسوة مالية دو ملك السوى دنيا أكا جوكتان وولاكين عبد الله مع الحسين ورجينا يا أنا ونبض يا عافمد قبنا إن ربي غان أمرك لأ دب إنو كل سيي إساقايا مهادها سي أسوغناتي إن ولا ليال سيدة عادة إنو أهيدبا مركو هري سي قود أن نبي غينا عليه صلاة والسلام أن أغوض صلينو مركا حيغا مقال كان فضلا هدي أكسو غارو nugula garab istaag ina nooshar gareeso si markaa uu gaaro dad kale oo muslimiin oo fara badan isla markaasina si wada jira aan ugu garab istaagno dadkan walaaladeen ee dhibaateysan ducooyinka waayo dadkan waa dareemi kartaa dhowr iyo 70 sanadood ayaa madaafiic aan kala goos lahayn oo aan loo kala aabadeyn kana qof weyn ah kana ilmo yar ah kana dhalinyaro ah kana rag ah kana dumar ah kana caruur ah aan loo kala aabayelin lala dul taagnaa oo lagu garaacay welina waxa ay rajo ka sii qabaan in ay sii noolaadaan deegaanadoodana ayagu ay xoreystaan ayagoo markaasi rabbul caalamiin kaashanaya iyo ducooyinka dadka muslimiinta ah anaguna aan ka mid nahay aad baa u mahadsantiin walaalayaal waxaan doonayaa maanta inaan idin la wadaago dhowr qodob oo aad iyo aad runtii u muhiim ah arrimahaas waxaa ka mid ah muuqaalkii hore waxaan idin kugula wadaagay in 170 dhanka waqooyi laga soo saaray ciidamada yahuudda markii ay soo baxeen waxa ay sameeyeen goobo mucayin ah oo ay ku tilmaameen in madaxda ugu sareysa ee maxay ahayto Hamas ay ku dhumaaleysanayaan waa sida ayagu ay sheegeen raga rag ku dhahay masaafo sifir baan isu jirnaa oo taangiga adiga aad wadatay intuu la ordo madax Cabdul Saarayo qof dhumanay qofkaas ma ahane ay ku tilmaameen in ay ku dhumaaleysanayaan ba waxay leeyihiin waa meelaha aan anaga abeegsaneyno aan weerareyno shalay waxay ahayd saddex xaafadood oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo Khan Yunisna ay ku jirto bay weerareen saddexda xaafadood runtii wax laga sheekeyn karo ma aysan dhicin kulli muqaalada waa daawateen wax laga sheekeyn karo runtii ma aanay dhicin dhimashadaasuna hadda ugu horeysa dadkane weligood baa sidaa loo soo dilayay weligood baa saa loo soo dilayay weli nolol bay rajo ka sii qabaan ilaahayna waan uga rajaynaynaa in riyadaas uu u rumeeyo biidnillaahi alkariim waayna u rumeeyi doontaa xaafadaas waxaa ka mid ah xaafada la yiraahdo sheekh ridwaan iyo Khan Yunis maanta sidaad arteen loo duqeeyey iyo xaafada la yiraahdo Salaaxuddin waa saddexda xaafadood ee sida ba'an labadii maalmood ugu dambeysay yahuuddu ay ula dul istaagtay madaaficda aan loo kala aabayelin sidaa daraadeed maanta afayaan u hadlay ciidamada yahuuddu waxa uu xaqiijiyo sheegay in laga dilay saddex askari bal marka ciidamada laga dilay iyo arinta beenta noqotay inta aanan idin soo gudbin waxaan rabaa marka hore inaan idin la wadaago xaafada Khan Yunis sida madaaficda loola dul istaagay halkan waa xaafada Khan Yunis shalay iyo habeen hore iyo xalay madaafiic waxa ka dhacayay ilaahay xaalkeeda ogyahay baa ka dhacayay waxaan idin muuqdooda arkaysaan waa madaaficdii iyo hugunka madaaficda waxa saa loogu ridayna waa dad masaakiin ah oo waxba aan galabsan madaxda islaamka iyo caalamkuna indhaha ayay saa uga daawanayaan oo waxay taageen waxaan codsanaynaa in xabadaha laga joojiyo dilkana la joojiyaan codsanaynaa bay taageen yihiin sidaana dadka masaakiinta ah ayaa loo laanayaa haddaba waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo oo aan idin la wadaago waxaan arkaysaan ayaacayo waa shacabkii deganaa xaafada Khan Yunis waxa ay taageen yihiin deegaankan meel ogama socono deegaankan haddii aan tagno maxaa naga horreeya xageese aadnaa xitaa dadkii ordayay ba madaafiic laga soo daba tuuraya intii kambownadii xaafada Khan Yunis la soo dhaafay saas ayaa ummadii loo laanayaa oo yahuuddu ay u laanaysaa sababta markay ay u laanayso waxa waaye 170 maadaama ay xaqiijiyeen jamaahiirtu in ciidamada yahuuddu ay ka adkaadeen oo ay ka soo saareen goobo aad u muhiim ah oo ay ku jireen maxay sameeyeen inay inta soo wecdaan ay yiraahdaan mas-uuliyiinta ururka Hamas waxa ay gabaad ka dhiganayaan meelaha dadka shacabku ay degan yihiin markaasay xabad xabad oo la dul istaageen madaficda soo marka
قف كستو أو أدون دلالة السياسة ده بريقة ده حيوحو دريمي كرا حنونك أيغا كرد عاي إن أي شعبك أي كأر قد سنيان وحنونك حقن كغسور دعاي أي حق شعبك اللي سوي عيي عسبتالكي واديك أركي سيدا آن لوغو لايه دادك أو نكت لوغا ديكي داد داوعة أي دادك لأو أمركي هوري هوري أسي جوغي دادك لو حنون سنة هلو مكلا أبي يليني والو غرا عمي دا فيع ده تامركي وحي تسنسا حنونك حقن كسو قبطي إن أي هلكن أو غفر دباحيان أو أي كغا أرسني واو ما شاء الله waxa ugu talagalay dukaanka waxa ku soo kordhinay inaad idin sheego jaakadaha qurquruxda badan oo ku soo kordhinay aad u jeedid gacmahaadu soo sameeyeen 10 days discount iyo waliba delivery free ah meel walba adduunka dacliis ay ka joogtidna gurigaaga lagu keenin doona jaakada saa ay u sameysan tahay laba nooc ayay u sameeyeen kuwa kala arbaa inaad ugu dagalo nooc labaadna waa kan oo u jeedin waxa waaye saani u sameeyeen gacmahooda saas waaye xiragna way wataan waaw arinta kala rabeena idin sheegaydana noocan waa u jeedin waxa waaye marashaal u xijaabkeedana wadato hooyada u qaad isoo insha Allah hooyadan u dalab ma sha Allah maamooyinka 10 days free delivery iyo 10 days discount labada weesan ku dhaafin insha Allah oo jeedin marada waxaan ku dhaayaa ilaa iyo gadaal ay ku asturaysa soo insha Allah ay kala roo dalbatid waan naga heleysa jumlo hada u baahan tahay soo dhawo tafaariiq hada u baahan tahay soo dhawo 10 days delivery free soo waa kan aan xirnaa kiis kala gacantaan ku haya kalarkaas waaye only kalarku ma ku kala duwan yihiin laakiin waa isku model saasi u sameeyeen qortooda oo jeeda qortooda waa sidaas halkaas ka dhaxgalaysa gacmahan halkaas ka sii deesanaysa sidan camal oo kale hadda noocii hore intu saay nooceeda oo waxa way only waxa way binki ah marada tayadeedana waa wax aanan laga sheekeyn karin koofiyadaasna waa u jeedin sidaas ay u sameysan tahay modelkan en tan hadda aan gacanta ku haayo jeebabna way leedahay gacmaheedana saas ay u sameysan yihiin soo waa adiga iyo choice kaaga iyo insha Allah inaad screenshot isoo dirtid mar ahaantana aad iyo aad ilaa jilbaha loogu talagalay inay qofku u tagto delivery free iyo 10 days discount lambarka shaashada ayuu ku qoran yahay waad iga soo wiceysa waadna soo dalbaneysa gurigaaga ayana kugu yimaanaysa alaabta waa hubaal aad iyo aad soo dhawo soo marka en al jazeera maanta waxa ay soo bandhigtay arin runtii ka yaabisay dad badan oo u dhun duleela siyaasadda bariga dhexe u dhun duleela waxay xaqiijiyeen maantadan in ay ka dhinteen ilaa iyo saddex askari yahuud saddex askari sheegtay labaatan iyo toddoba kale qarisay waa sida caadiga ah kow iyo toban askari bay shalay qirteen in dagaalka ay kaga dhaawacmeen kow iyo toban askari bay qirteen shan ka mid a meel baa lagaga dilay waa ay qirteen soo markay yahuud qiratay saddex askari waxaad dareemi kartaa in labaatan iyo toddoba kale ay qarinayso oo halkaasi soddon ay ku nafbaxeen haddaysan ka badneenba markaasaa waxa ay meel la soo istaageen bal fiiri waxa ay la soo shirtageen oo meel la soo istaageen guud ahaan tirada inta dagaalka infantry-ga uu socday ciidamada naga dhimatay waa 77 askari kuwan 2000 askari ee miir daboolmay ee cilmi nafsiga laga daaweynayo ayuu ciidamada kama tirsanaan miya waa qodob qodobka kale maalin kasta konton askari baa la aasaadan xagga laga keenay soo ayaguna ma isin sheegin buhtaan cadiim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un shalay kaliya 6 askari oo hal goob wada joogo miina inta lagu xiray lagu qarxiyay arinta kale oo aad iyo aad runtii loola yaabay oo dadka ka dhaadhici weyday oo qalbiyadooda qaadan weyday waxa ka mid ah in maanta madaxdii ugu sarreysay yuhuuddu khilaafkooda marka laga soo tago ay ku wacyigelinayaan shacabka yuhuudda dhammaantood inay iswada hubeeyaan shacabka dagaalamaya waa shacabkee qofku markuu og yahay in deegaankan isagu leeyahay markuu og yahay in dhulkan isagu dhaxal awow u leeyahay buu dagaalami karaa aaminsan yahayna haddii uu ku dhinto inuu yahay qof u dhintay dalkiisa si sharaf lehna u dhintay laakiin qof og guri aniga aan ka guuray tusaale ahaan guri aniga la iga raray oo cabdullaahi ah kaba soo qaad guri aniga la iga raray oo la igu yiri cabdullaahi oo qasab uga soo bax aad ogtahay in qasab la iga saaray aad ogtahay guriga inaan adigu lahayn oo adigana inta lagu yeeray ama maraykanka lagaaga yeeray ama mid ka mid ah wadamada Yurub ama Scandinavianka lagaaga yeeray lagu yiri kaalay hebelow ama heblaayo deg gurigan cabdullaahi baan kaaga saarnay aad ogtahay guriga inaan adigu lahayn aadan dhisan aabbaha uusan lahayn ayaydaana aysan dhisan ma kula tahay haddii dagaal uu ka dhaco inaad dagaal jihaad aa geliso ma kula tahay waa maya soo marka hadda waxay leeyihiin shacabka yuhuudda waa inaan u ogolaanaa in ay hub qaataan oo is hubeeyaan maxaa marka kulaylkaa keenay kulaylkaa waxaa keenay labada qof ee yuhuud ee meel wada taagan waxa ay ka sheekeynayaan 7 October bay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin walla toddobadii bisha October waxa nagu dhacay wax yar ma ahayn
والله بدي مر وده تاجن مركز سي أي ومدة أوجا ساران ولوبتو ده أي أو إلو سيان باوحا إي كدا دعنا يان ومدة إن قفو الباب أو هب قاتو أو يسهو باي بسولد إي قري إي وحون وقاتو كسو حليين في لو واحد كستيني دعي كران تامر كوحا عدانسا إن كالسوني دي بانات أي كوكا بين عيدا مدو دي بوهتان كاها بانتا كالسوني دي كوكا بين إن ماشا أي كسي بحيسو أي تاسي عدان أطحي سو مركا وحيالها عجيب كا إلا ديوان قليه مانتا وحكبدا ان شانل كالي يرادو شانل تو ألف إسرائيل أي لاذا هاي و يهود أفكا ذا كوالا وحو حكي جي محابيستي أن أيان دو تول إسوي دار سنية ما داما قار كمدا لسوع ليي وحي ليهين تركلا أو بقل إي صدن إي تدباء باولي أي حماس قعانتو كوهسا وشعب عاد نمنك عيدا ماذا يدقالك اللغوص وقبتي وأنا ذا كيس أرينتو ذا لكن دتك عادي قاة ما حابيس أهانتا لو سوقبتي بيك هالليان معناه إلا أن معلمه حب الجوجين تو وايدا ماتي سوما مالين نوغو درا والله غو دراي وايدا ماتي مالين كلا نوغو درا والله غو دراي وايدا ماتي مركي صد حضو معلمات لو غو دراي وايدا ماتي دا حماس وحي تري إنا ذا ريالو مالين نوغو درا سوعان ميسي أما أنتوس أو جوجينو أما أنكو كلا دقاغن ماشي مركاسا ايجي مدا فعلي ديب بلابن ولما انت اي لهايين نوغو درا نوغو درا دا وحن بيريدين انكار قبيوينك وحن بيريدين يهود مركا مقشو وحن او دنبا كوكو صدا عيه مركا كلمة دا يهود مقشو وحكستو او حن با كوكو صدا عيه وقو غايدين ورالبابكو ما نغفرتان يهود ماتين مركا وحكستو او حن با كوكو صدا عيه كلمة دا يهود مركا مقشو مركا ايضو هالكن دقال اسكو اوغيه او هالكن بقولك بتدواتن لغا ساري بحق اسو وريكتان او خاني يونس دولك كوسمين ayadoo tiil isku ogeeyay bay hadda waxay leeyeen saddex askari baan laga dilay oo soo adiga uu shalay lahaa 12 askari baa hal meel iga dhaawacay 6 askari meel ay joogaan god waa lagu shirqoolayo miina lagu qirxay inkaar allah idin ku rido kuwaas inkaar ay qabaan si kastaba ilaahay subhanahu wa ta'ala anuu weydiin walaalayaal dadkaas dhibaatooda inta la eegay yahuuddu ay ku heeso in ilaahay subhanahu wa ta'ala dhibaatooda ka dulqaado yahuuddana rabbigan uu jabiyo falastiiniyiintana gacanta sareysa ee guusha rabbigan uu siiyo nasrigiisana uu u soo dadajiyo بإذن الله الكريم انت امين ده دعاء دهنا لقرب استاك بإذن الله الكريم الهي وحان كاغا رجينيا ان دعاء ده الهي او اقبلا ايجا ويو قول بي اتحي دعاء دهنا دهنا ويو باهيهن وانا وحان اودنو اهد باو مهسنتين والا ليال مقالك ايان دوني انا ندن لو ذاقو وانا دين سو قد بيو انت ان مقال ده حيجي سوكو سوالا بندونو وحان دين كيتك ايان بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.